faafahina dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal u dhaxeeyay ciidamada dowladda oo garab ka helay dadka deegaanka ee kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaan u dhaxeeya degmooyinka Buulaburdi iyo Baladweyne. Dagaalka ayaa yimaaday markii dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ay ka soo gudbeen webiga Shabeelle, isla markaana ay doonayeen inay u gudbaan dhinaca bari ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo fariisimo ku lahaa deegaanka Beer Xaano oo dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Baladweyne ee qiyaastii 25 kilomitir ayaa ka warheelay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo garab keenaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda waxay sheegeen dagaalka ay qasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, ayagoona tilmaameen ugu yaraan hal askari uu dhankooda ka geeriyooday. Sidoo kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen inay guulo kaga gaareen dagaalka maanta ka dhacay deegaan hoostaga deegaanka Beer Xaane ee gobolka Hiiraan. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto cid madax bannaan u xaqiiji karta dagaalada maanta ka dhacay deegaanka Beer Xaano oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinacay kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidan oo kale marar badan deegaanadaasi kaga dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo marar badan kasoo tilaabay webiga Shabeelle, ayagoona doonayay in dhinaca bari ee magaalada Baladweyne iyo gobolka Hiiraan bay u tilaabaan. Saraakiisha dowladda waxa kale oo ay sheegeen inay sii laba jabaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka sameynayaan webiga jiinkiisa, maadaama inta badan Al-Shabaab ay kasoo tilaabaan webiga oo ay dhanka bari u soo tilaabaan. Maalmihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ayaa dadka afduubanayay jiinka webiga, kuwaasoo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley, ayagoona la aadayay deegaanka Buuqaqble oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo ka jawaabayay afduubashada Al-Shabaab ee dadka shacabka ayaa iyagana dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku tagayaan meelaha Al-Shabaab webiga kaga soo gudbaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Baladweyne.